وعن وراكسن داوديال مكسونا داونيسان كسو دوادا برامج غارة وعن مانتا كسو بغرني دوكان كوين خيروادة ترينين LLC وكويا الله مغالة ده منيابوليس غارحان كوفرتا مغالة ده منيابوليس غوبل كا منيسوتا وحان مانتا ادين ودا بشارة ادوين مداما دوكان كاني او طبان كمارين دمبه تاسي او قول ليه مناسبة ده عيدة او سمينة يوقي مدمس غاريسا بقول كيبا صدن تاسي عن لجعلي صني إن أي سيسمن وجود في إستان برشلونة الصوماليات وكون الجبل كعب من الصوتة يقولي بالجبل ده قارئ صن أي مراكن كع مركورة خروض السودوي خروض سودو مركورة يا درجة أدبت ما سنتهي ما أنت ما شادي ما تيم بقاش الدكان كسب بقتين ويلكم بدن له وين واحد الدور تاعتها وفاين نقصي ساعة وحياة بها قيمة مستع أي منطقة سميسي أوكي نيو طبعاً كبري رمضان عيدة waxaan ugu talagalnay alaabta dukaanka taala dhamaanteed 130 inaannu maareeyay discount aan dadka siinay bulshadeena Soomaaliyeed maadaama dadka kaliya ayaga nu wixiran wax naga iibsada ayaga ay yihiin marka waxaan sameyn doonaa insha Allah 130 carpetka baatiga maunta sharaxadaha barfuumada kulli wax dukaanka yar dhan baanu discount bixineyna ayada maalmaha iida awgood inta la gaarin bisha Ramadaan saasaan ugu talagalnay insha Allah alaabtu hadda waan keenay carpetka waan keenay oo kala duwan أول قيمة على قد جري داتكو وحي قد جري وحي لو يسدح بقولي كونتون هذا هو بقول كيبا وحان لأنني صدن مالك إن شاء الله غفل بحالك ساكتو سالقاتو برفهم مضا عطر هذا كاربد دا بستيالك لما واحد دوكان كيال لن بقول كيبا صدن أفوي وانا طوان كان مالات وانا طوان كان مال مودع عيدة وحي عيدة كده مي مجرتو مركا أوريجينال برايس كيال الله أوريجينال برايس كيال الله وانا بعد العيد برشاد مركا مغلان دوكان غير وضعين وحيا باها مركي بصوله فانا يرعان عام كتير محاكم ده waxa kamida baatiga waxa kamida carpetka waxa kamida udugga nooc kasta uu yahay ba kamida inkastoo hadda aan ku suganahay dukaanka ku yaala magaalada Minneapolis laakiin waxaan ka warqabaa aan ogaahay dadka aad u adeegto in gobolada Mareykanka dhan ay joogaan yihiin kuwaasi naftarkooda ma ku jiraan dadka ka faa'iideysanaya qiimo dhimista maadaama aad baabuurka aad ugu sameeyso delivery ha hadaba gaariga banaanka ku yaala caawa magribkii babala diray hadda uu raayn yahay qaar saaran waad arki kartaa ku qabta kamerada marka insha Allah meelaha u socona waxa kamid ah Denver, Ohio, Atlanta, Georgia, todoba geena ila iyo mataqana meeshii loo baahdo waan geeynaa alaabta way baxaysaa wali way gaane aad u baxaysaa adnaasanta oo ila discount kuna la socdo baxaysaa alaabta insha Allah waan geeynaa meel kasto loo baxdo qayrwada shop deeqda Allah ayo darajada bixiye dukaanka qayrwada dadu yaa margalo daaqilkiisa eegay abaabalah agabkiisa kala duwan dar ilaahay kala dhicin ruuxi mar doonta dadkaba u faani kara rogagan la day karin lagu daalin eegmada dukaanka qayrwada dadu laga helaa quruxda daaran iyo decoration kala nooca dukaanka qayrwada dadu laga helaa hadal waxaad ku deysaa ama aadan ku daalin dukaanka qayrwada ruuxi la darsaa daliil kala u baahan qayrwada shop waa dukaan ka tilmaaman gobolada dalka Mareykanka waana dukaan milkiilihiisu ku bilaabay ganacsiga lixjir ilaahay dana aan ku ah walibana waxa lagu yaqaanay dukaanka wareega qirwada shop waxaad keleysa qurxinta guriyaha ama xafiisada decoration aan caadi ahayn qurux iyo tayaba leh waxa kugu diyaara roogag cajiib ah oo gurigi ama xafiiskii la dhiga ifkiisu baxayo ha iloobin busta qabowga difaaca u dadana kaba hore uga mar dukaanka qirwada shop udug caraf badan oo cidii marsataasan kala la raaciya salaam iyadoo agabka dukaanka la geeyo hadii aad dalbato meel kasta oo ka tirsan gobolada Mareykanka dukaankana waxa uu ku yaala Minnesota ama fafanaynta sidii kale xiriir ee waanada shaashada kaaga muuqda.